Bio. Sasa Maryland, adai ku sitandaman, adai ku sarakaan, adai ku saabtumane kulmiyo. حليبان عبد الرشيد محمد حاتي يوسف قدوميها قد داريمها بلشادة يقولها الدقان كدقمدة بربرة ايا قرب كيقا بذي حليقان فريح كنامي دا مدنياش حليقان سوي نو تابعسان حسب كتلا دا هاي كل مية ان اقورين قبل كي ساحل هادا وحجرا دقنقاق حوغن او حزبية دو كوكلا اللو لميان بالحالات دا قود يسامين تحسب كي نو كله يهي اقورين نوشر حليبان بسم الله الرحمن الرحيم واد ما هاتسان تيوري فايس الفيفا حالات السياسة دا قبل كا ساحل ده وحن بو حلقة با قبل هذا كلي سومالند وحن قال رونتي وقت سياسة داد مدو أفريا صدر مع الموضة أي نجح كته طار شدة مدحت إني مدا سومالند أنا وسيدي أتكلم واجسي وحن دي سيا والله دع سنة هاي وكو أدق هاي سياسة دا حس بيجا حاكم ككل مية إيه مشرحين تيزه اللي بدي اسمه شرح مشاهد مسبيح عبدي إيو مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي رجع ساندي سيا هدي انا صور نوضو سياسه دي حاله السياسه دي قبل كساحل قبل كا وحكو اود بدن حسبك كلمية هدي اي تحي مددي تضبط سنوات هاي دي حسبك كلمية وهو جامين يي تلاتة دلك وحي هرو مركة بلارانة وكسمي قبل كساحل وحقبت كلا تعبان كرئي وكسو كردي يي تهاجر ده وهدا كوا هيستان مشرحين تا وردي تلاتة دلك inay hantaan ee labada xisbi siyaasa ee labada musharaxa xisbiga kulmiye waxa ku awood badan xisbiga kulmiye annaguna isagaan u dhiseyna oo la shaqeynayna aniga iyo darag badan oo kala siyaasiin oo gobolka ka soo jeedaaba hadii aanu soo noqdo waxaanu mahadnaqayaa markii hore kulanka warbaahinta ee maanta yeelanay waxaan ku bilaabayaa xisbiga talada dalka haye ee kulmiye barnaamijkiisa hadii aad akhrido oo aan halkan ku hayay imka barnaamijkiisi anigu waan akhriyay dhamaantii waan akhriyay shanta sanadood ee wadanka soo socda 2017 ilaa 2022 talada dalka xisbiga kulmiye hadii ee baidmo uu ku guuleysto wixii uu ku hagi lahaa iyo wixii uu ku soo kordhinayay iyo wixii uu hore u qabtay ما حسب عصبه يمكن اللي تشابين أيوه وحي وحرق وقبتي يوحى وقبان دونه شنطة صندوق يصوص عدا هدي وإلى هي إدمه أي هل كان قعد وحكلو أن ربعين أن كهد له مدحوين أحمد محمد محمود سيلانيو تاريخ دي سياسة داد وقوين يهي حسب كان كلمية وضيق نكي هي أساسها نكي هي وحن رنتي أدو دليل أيه oo aan in badan warbaahinta ka maqlaan niman siyaasiyiin oo ama xisbigan kulmiye hore uga soo tirsanaa ama debedebe ka joogay oo yiraahda madaxweyne Siilaanyo waxba ka sheegi mayne bilba wax dhay madaxweyne Siilaanyo bil umay hadhine waxa uu haray ninka maanta xisbiga kulmiye dhisa waa nin taariikhda Siilaanyo dhisaya madaxweyne Siilaanyo ninka maanta xisbiga kulmiye ka soo horjeedana waa nin taariikhda Siilaanyo aasaya inay ino kala cadaato weeyaan madaxweyne Siilaanyo umu sameeyay xisbiga kulmiye in sida uu fagaarayaal badan isagu ka sheegay intuu urur siyaasadeed ka sameeyo inuu xisbi noqdo uu madaxweyne noqdo dabadeedna uu baabo ma aha taasi fishinkii madaxweynaha ma aha fishinkiisu waxa weeye inuu noqdo xisbigan kulmiye xisbi boqolaal sanadood la iska dhaxlo marka taasina ino kala cadaateen doonina bulshada reer Soomaaliland iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhamaan inay nuu cadeyno ninka siyaasiga ah ee xisbiga kulmiye maanta dhisaya musharrixiintiisa waa nin taariikhdi Siilaanyo dhisaya oo dhowrayo ilaalinaya ninka maanta xisbiga kulmiye la dagaalamaya ama ka soo horjeeday xisaabta kala dhisaya waa nin taariikhdi Siilaanyo masaxiya taasina ino cadaateen doonina fariimo kala duwan waxaan halkan u marinayaa dhalinyarada reer Soomaaliland dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan leeyahay waxa maanta la jaan goynaya 13ka November 2017 mustaqbalkeenii shanta sanadood ee soo socota waddankeenu sideeb u ekaanaya
ماها يعني إذا لهول يران إن ماها مصاب بحبال الدورنا يا ماها عرها الدورنا يا ماها فيصل بال الدورنا وحوي مستقبل كي يودن كان يسدو كان لهذا اللي كان جوينيا عتق وجو بدن يعدود وجو بدن إنه ودن كسمال لان بقول كي بشين يتضباطن وحوي دلنيرو dalinyaro markaa waa inay saameyntooda ka qaataan mar hadii wax laga hadlayo oo mustaqbalkoodu yahay ee nin kursi fuulaya aanu ahayn dalinyarada reer Soomaaliland anigu aan kamid ka ahay ee wax abaal weyn ku leh madaxweynaha Siilaanyi iyo xukuumadiisa doorashadii 2012kii aanu isa soo sharaxnay hadii aanu xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha dalku ku dadaalin in dhalinyarada saaxada siyaasada loo sameeyo platform ay ku ciyaaraan oo dadii naxanibtay aan hoos loo soo dhigin dhalinyarada maanta ku jirta siyaasada Soomaaliland oo dhami kuwa elected ka la soo doortay jaani sumay heleen kuwa kale ee wasiirada ah ee agaasimayaasha guud ah ee xukuumadda ku jiray maareeyayaasha ah ee wasiilan iyo ku soo daray siyaasada dewo wax qarsoon ma aha wala wada garanaya ragga uu ku soo daray marka dhalinyarada madaxweynaha Siilaanyi iyo xukuumadiisa iyo xisbigiisa kulmiye abaalkaasi ku leeyin abaalkana waxa weeye in la celiyo sida kaliya inuu abaalkii ku celin karaa waxa weeye hadii aanu la hadlayo guud ahaan dhalinyarada reer Soomaaliland gobolkii doonaan baa joogan abaalka laynagu leeyahay waxaynu ku celin kareynaa inagoo dhisna oo taageerna musharrixiinta xisbiga kulmiye iyo barnaamijkiisa inagoo taageerna taasina waa ta dhalinyarada musharrixiinta ordaya mid kalena dhalinyarada waan soo jeedinayaayo bahasha la yiraahdo cayda ma qurux badna saddexda lix nin baa tartamaya lixda musharrax ee tartamaya waa lix nin oo odayaala oo reer Soomaaliland oo kursiga geeya dhamaantood laakiin inagoo ka aad dhisaysa mooyaane ka kala hacaayen anigu waxaan leeyahay lixda musharrax ee maanta tartamaya waxa ugu wanaagsan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Seelixi sababtu waxa weeye anigu iyagaan dhisayaa siyaasadooda la dhacsanay afarta nin kale waxba ka sheegi maayo halka hadii aan ku yar hakado waxaan habeen dhow TV ka daawanayay nin kamid kaadriinta xisbiga wadani Xuseen Axmed Aydiid wasiirkii hore ee cadaalada oo ka hadlaya xaflad lagu qabtay Hargeysa ka hadlaya ereyadiisii oo de YouTube-ka iyo meel kasta ku jira qof waliba arki karo waxa kamid ahaa ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe waa waraabe u taag arrinkan waan cambaareynaya waana gif siyaasadeed oo uu musharraxaasi galay weeyaan uu galay waxaan leeyahay wasiirka hore uu galay wadankeena Soomaaliland waxaynu ku wada joogno ee uu dal ku yahay waxa weeye sharciga waxa uu dhigayaa oo komishanka doorashooyinku ay gudoonsiiyeen lix musharrax oo u ordaya saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku xigeen labuunba soo baxaya hadalka Xuseen Axmed Aydiid marka uu leeyahay waa waraabe u taag dee wuxuu ka hor imanayaa dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shuruucdeenii oo dhan ka hor imanayaa komishanka iyo bulshada reer Soomaaliland waxay isla aqoonsan tahay in ay lix musharrax jiraan saddex musharrax waxay u ordayaan madaxweyne saddex musharraxna waxay u ordayaan madaxweyne ku xigeen waxaanay ka kooban yihiin saddex xisbi qaran wadanka sharciga wadankeena wuxuu dhigay inay saddex xisbi qaran wadanka ka jiraan anagu kaasaanu aqoonsanahay Xuseen Axmed Aydiid waxaanu soo jeedinayaa bikulul ixtiraam inuu raali gelin ka bixiyo weerarka qaawan ee uu ku qaaday musharraxa madaxweyne Faisal Cali Waraabe aad iyo aad baa mahadsantiin waxaad moodaa muddooyinka culays fara badan in xisbiga mucaaradka wadaneedu ku hayo mudanayaal uu ka mid yahay Cabdalle ayaa hadda ku biiray meel oo markaa hadda golihii deegaanka gudihiisa la idinkaga adkaaday intaan gobolka saaxiibba loo gudbin waa su'aal wanaagsan runtii golaha deegaanka ee berbera wuxuu ka kooban yahay 22 xubnood Cabdalle waxa weeye xildhibaan ka tirsan iminka golaha deegaanka ee berbera waa nin ka mid ah odayaasha golaha waa aad baan u ixtiraamayaa laakiin xildhibaanada kaloon gu la mid yahay weliba saaxiibkay Cabdalle iminka intii dambe dee Hargeysa u badnaayo dee xagga berbera waxaanu aaminsanahay inaan wadani cod uga helaynin bal Hargeysa iyo dee wixii uu uga helo xagga Hargeysa iminka u badan yahay ta golaha goluhu wuxuu ka kooban yahay 22 xildhibaan 16 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee berbera waxay
كترسين يين حسبك كلمية أو تهجرسين يين أو لسيان نكي تري وحول فرد الله يسقها يوم حاله سقفاني بربري عد كذا نوال أرك دانا كل هي نو وشوبة عدة بربري وحكوها يسي عدة دتي في قوم كحد الله يسانا وكلام مقدون تا عد كبل شذا نك مقدون ان عبد الله مددر بو سو حماير مغالدا بربره دد بدن بو بيرتي سد دد قاركي امسين هين ميلو ركن مركا ددكي بيرتي اي عدوديسا ويدو كو مقونين كرا كحزبيهان شنتي سنودوده ايمكا غولها ييغاسي او جيراي لا سو دورتي 2012 كي شنتا سنود عبد الله وخو بدنا هرغيسو بدنا هديو هرغيسو بدن يهينا بربره waxaan ugu aaminsanahay inaanu saameyn siyaasadeed oo badan hadii day laga reebo xagga TV-yada iyo waxa marka laga reebo saameynta uu ku leeyahay bulshada ma buurna waanay muuqan doontaa in waxaan gudahan gobolka saaxil maxay tahay fariinta uu dareesay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku nool iyo sidoo kale golihiini deegaanka gudahan xisbi waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa waxa weeye gobolka saaxil wuxuu ka kooban yahay 7 degmo waxaan ugu aaminsanahay inuu 7 ku guuleysanayo xisbiga kulmiye fariintan u diraya waxa weeye bulshada gobolka saaxil berbera indhaha caafimaadka qaba way arkayaan 2019kii sida ay u ekayd iyo sida ay maanta oo 2017kii lagu jiro sida ay u eegtay waa la arkayaa isbeddelka ka muuqda horumarka ka muuqda وانا سياسة دا حكومة دا حسبية كلمية مدحوين سيلاني كروادين كي هايوي مركا رير بربرا قف كي دكول بربرا كون نول دادك بربرا سيدا رسمي او قون نولي ويدريبي كران هورو مركا تدبادا سانداد كسو كرناي سي هورو مركا سي اوسي سعودو او اينو حق هورو مركا هورو اوغسي تلاب سانو فرينتي دو حوي waxaan idin soo jeedinayaa inaan dhisno xisbi siyaasadeedka kulmiye xisbi haakimka musharrixiintiisa Muuse Biixiye Cabdiraxmaan Saylici inaan u dhisno oo iskarab taagno oo cod iyo cudud iyo